tan iyo intuu soo ifbaxay xanuunka corona virus 2019-kii xumadu waxay noqotay mid aad looga cabsoodo oo mar kasta looga shikiyo xanuunkan corona virus. Waxaan isleegi doonaa warbixin yar oo kooban oo kaga hadli doono xumadda inta ay u kala qaybsanto, calaamadaha ay leedahay, iyo waxyaalaha laga maarmaanka inuu qofku sameeyo markay haleesho amba ka horba uu kaga hortegi karo. Xumad waxaa la yidhaahdaa marka heerkulka jirku aad sare kaco, taasoo uu jirku kaga difaacayo inuu qofka soo galay cudur amba xanuun, ayaa la yidhaahdaa xumad. Xumadda waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Waa hyper termi amba hypothermi. Haddii ay xumadu jirkaadu saaiddo ay ka sarayso 37, 38, 39 ka gaadhayso, hyperthermia ayaa dhahdaa. Haddii ka hooseyso 36 centigrade, hadday ka hooseyso 35 centigrade, 34 centigrade, 33 ay noqoto, waxaa la odhanayaa hypothermia. Haddaan intaa isla fahnay, waxaan eegana waxyaalaha keena. Waxyaalaha keena waxaa kuu ka viral infection uu ka mid yahay hargabkoo kale ayaa xumadda keena. Sidoo kale waxaa keena bacterial infection, taasoo markay jirkeena bacteriyada soo gasho ay dibitola ay samayso reaction uu marka dambena qofka sidoo kale pneumonia oo kale ku dhacdo amba TB oo kale ku dhacdo ayaa la yidhaahdaa. Bacteriyaduna waxay degeena kasoo gashaa jirka, afka, airwayga, hawo-mareenka. Sidoo kale waxaa keeni kara tallaalada qaar ay ka mid yihiin COVID-19 qof qaato kale waxaa laga yaabaa inuu xumad yeesho. Sidoo kale daawooyinka qaarna sidoo kale way keenaan sida antibiotics-ka iyo kiniinada dhiigkarka loo cuno iyo kiniinada seizures-ka ama suuxdinta loo isticmaalo waxyaalaha keena xumadda. Marka waxaa aad ugu nugul ilmaha 6 bilood ilaa iyo 5 sanaa, aad bay ugu nugul yihiin, waxay ku keentaa gariir. Marka calaamadaha xumadda marka lagu arko waa in si dhaqso ah loola cararaa goobta caafimaad ama ugu dhow markaa eriyadaas. Sidoo kale dadka waaweyn iyaguna way u nugul yihiin, intaa wixii ka soo hadhayna iyaguna waxay ku jirtaa dadka u nugul bay ku jiraan, laakiin labada marxaladood baa aad loogu sii nugul yahay. Haddaan intaa isla fahnay, waxa ay noo soo hadhay sidee la iskaga daaweeyo horta xumaddu. Intaas qaybood marka laga imaado, waxaa jirta waxaan daaweyn ahayn oo talaa. Talada koowaad waxaa weeye inaanad qofku badna ka unaahayn calooshiisu mid constipation aanba taagin. Calool istaagga waa in la iska ilaaliyaa oo la isticmaalo cuntooyinka jiriya sida cunto wadanida, caanaha. Sidoo kalena calooshu waa muhiim inay calooshu aanay taagnaan. Marka taa laga imaado, waxaa sidoo kale muhiima in laga taxadiro meelaha buuqyada, face mask la isticmaalo. Sidoo kalena haddii mad la isku arko dadka la iska yar kontrol lana qaato sida talaalada sida COVID-19 oo kale aduna qofku qaadan intaleerkiisa la qaato ayaa muhiima. Marka wixii lagu daaweynayo horta xumadu sideedaba waqti bay ku kala duwan tahay. Hadday feeral tahay, waxaan feeras keenay laga yaabaa inuu jirka iskaga jiro ilaa 5-6 bisho wax daawana ma leh, laakiin la tacaala xumadda iyo waxyaalahaas daaweynna ma leh badanka loo qaato. Sida hargabkoo kale la tacaalo. Talabaadna waxa weeye bacteria waxa ay keentay sida pneumonia oo kale uu noqoto oo 10 cisho qofkii xumadda hayso ama bil ay hayso, waxaa laga yaabaa inuu shay baadho u baahdo oo sawiraan laabta lasoo sawiro. Sidoo kalena la jeeg garay markaa isbitaal u baahan yahay doktor inuu la kulmo. Markaa sidoo kale dadka malaariyada, kaneecada, dadka ka imaada dhulka xeebaha uu nugul iyagana. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaas. Waxaan rajaynaynaa wuxuunaad ka faa'iideen. Allahana hayna wada amaansado. Inteenay naga bogtaan, Allah inoo soo shaafiyo. Inteena caafimaad qabtaan, Allah u siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh.